ولا بك أفراد دمان أمد الصوماليات بانو تشيدين أيها قضب كان قولك كستاء الصوماليات وإن أي كد دالان مدن مدى أمد الصوماليات إسكحيرك أمد الصوماليات ولا لمدى أمد الصوماليات دات كانوا وايس لحدات سيهين وداد وحو البابا إلهي دحدقي waxa weeye haraacinina jidka ibliiska haraacinina cadowga shisheeye hadalladooda iyo waxa ay soo guurinayaan ogaadana quwada waaweyn inay mar walbaba xafiisyo u fariisanayaan u gorfaynayaan سيدي شنطة قاردود انت الدبعسن او انتبرت لهين سيدي وحي لرابوه لوغا سوبسن لها كدكتون هذا اسكتشيرا سيدا او حساب طمع وحقرت صوماليا قبيل كستا اي صوماليا دوائنا مدحة سارتان waayo waa dadkiinnii waa dhiiggiinnii waa hilibkiinnii waa ummadda soomaaliyeed meel walbaba ha isaga xirato reer NFD soomaali galbeed reer jabuuti reer waqooyi reer koonfur guda iyo dibad ummadda soomaaliyeed waa inay mid isku noqotaa horeyna waan u sheegay shir la qabanayo oo meel lagu hayo nin kastoo soomaaliya lagama celin karo waa u ka qayb geli karaa ayaan hore u iri oo maxaan ka wadaa waa in fikrad caafimaad qabta oo soomaaliyo dhan dhan u ah ciddii shir qabanaysaba waa inay sidaa tiraahdaa waa inay sidaa u raacdaa waxaan idiin sheegayaa dadka hadlaya ama gudaha ha ka hadleen ama dibadda ha ka hadleen ee danaha ummadda soomaaliyeed rag iyo dumar ka wada hadlaya talooyinka waa wanaagsan ka qaata raaca waxaa weeye ninka qaldan ee leh hebel yaa naga aamusiya yaa naga xira wardalka haddii aan la hadlin wardalka haddii aan la hadlin wardalka haddii aan la hadlinin ma toosaayo ma wanaagsanaanayo xoolaha hoy waraabaha la yidhaahdaa ilaahayna duli ma khalqeen hadduusan dhihin kun fayakun ahow waa ahaanaya hooyana cunugay dhashay naaska kuma duudeen hadduusan u qaylo dhaansan oo ooyin oo baahida tusin hooyadii waxaa weeye ka hadalka laga hadlaayo danaha ummadda soomaaliyeed horumarkeeda dhan walbaba wixii qalloocanna lagu sheegayo rag iyo dumar ummadda soomaaliyeed ay waa maqlaysaan qaata dhuuxa ha dhibsanina tusaalooyinkii aad ini siinayaana sabab u ah waayo cunugaan hadlin hooyadii qadisay baa la yidhi waxaan u hadlayaana waa dhammaan shacabka soomaaliyeed oo aan la kala reebin inay sharaftooda iyo milgahooda iyo qiimahooda iyo jiritaanka noloshoodu ay kor caaddo taas weeye taan u hadlayaa waana filayaa madaxdu iyo dadka waxgaradka ahu inay si fiican u arkayaan hadalkan in dowladnimo lagu ilaalin karo iyo midnimada ummadda soomaaliyeed ee ilaahay dhulka barwaaqada ah makaniyey diinta wanaagsan ee nebi maxamed calayhi asalaatu wasalaamna haysta
أنا في الأيو هدي أيادة مروة البابا الراعي لها إيه هو ده هي النفطة هي شيدانكا